بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو عن او ناكسن داوديال هالكاني واه جنالك حولشاد ورركا واسبتي تاريخ دكو بيغانتاي كوي تبنك بيشة تضباد جولاي سندك لبكوني لباتن قوضبادة وررركو واه وين حلقانا ندين هينان وحاكمي نغندورا وجيغا هوري شركة مدحدة دولت قبلاديادا او ماانتا الوسو قبقبيرو سمرريب اي قوضبا حساسيا او اي كرد واجيان مدحدة شركة اسكا قيب قشي ماانتا سعيد داني هو قاميها بنتو لانو شاعة كاقادة نو عبدورشو اي دالكا كاد عكرتا حلقان حلق او باقو دري مدحوينا سوماليا فرماجو احمد مدوبي او سيلا يابل او ويرري فيلا سوماليا كدب قوضبا دي او ماانتا كجيدي شركة دو سمرريب حكو سابسان مدحوينا فرماجو اي رئيز الوزار غيري او تاقي مقالدة دو سمرريب ايق او كبير اي شركة مدحدة مامل قبلاديادا wararkii ugu dambeeyay ee xogahaas ayaa daawan doontaan Soomaaliland oo cadeysay in ra'iisul wasaare qeyre uu go'aamiyay in madaxweynaha Soomaaliya iyo caasimada dalka la siiyo reer Soomaaliland sababta sheekadan iyo waxa ay salka ku hayso ayaan wararkeena caawayd kugu soo gudbin doonaa dawladda federaalka oo fariin adag u dirtay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya kadib talaabadii aqalka cad ay ku taageereen xiriirka Soomaaliland iyo Taiwan xaliimay yaray oo warbixin ku saabsan doorashooyinka dalka isla markaana aan hore loo ogeyn siisay beesha caalamka iyo Soomaaliland oo war xasaasi ah ka soo saartay safarka danjiraha Shiinaha ee Soomaaliya uu ku tagayo magaalada Hargeysa intaas daawateen daawadeyaal waxay ahaayeen qodobadeena caaw kuwada ugu waaweyn iminkan ku soo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan hadii ay tahay booqashadii ugu horeysay channelka waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe ino saarto gambaleelkan aad farato si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela macluumaadka warbixinada iyo xogaha aalab halkan aan soo gelino markala kulanti wanaagsan daawadeyaal waxaan ku bilaabayaa magaalada Dhuusamareeb waxa magaalada Dhuusamareeb maanta ka furmay shirka madaxda dawlad goboleedyada iyadoo wajiga hore ee shirkaasna isla magaaladaas lagu soo gabagabeeyay shirka magaalada Dhuusamareeb maanta ka furmay ayaa waxa hadal ka jeediyay madaxda ka qayb galaysa shirkaas oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Puntland Kanjubaland Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha shirka marti gelinaya ee Qorqor qodobadii ugu horeysay ee shirka waxaa qaatay madaxweynaha martida loo yahay ee Axmed Cabdi Kaari Qorqor kaas oo si guud u dulmaray ujeedooyinka shirka uu leeyahay madaxweyne Qorqor waxa uu qodobadiisa ku sheegay in la isugu yimid sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo waqtigeeda ku timaada madaxweynuhu waxa uu adkeeyay muhiimadda ay leedahay ilaalinta dhaqanka siyaasadeed ee dalka kaas oo sanadihii u dambeeyay 4 sano oo walbaba ay ka dhacayso doorasho sidoo kale gogosha ay dhigeen Dhuusamareeb ay tahay mid xambaarsan mustaqbalka siyaasadeed ee dalka madaxweyne Axmed Cabdi Kaari Qorqor waxa qodobadiisa ka mid ahayd in ay galmudug diyaar u tahay sidii ay ummada Soomaaliyeed isugu iman lahayd dhinaca kale Saciid ayaa waxa uu shaaca ka qaaday nooca doorasho ee dalka ka dhici karta xilligan xilli uu baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo qodobad ka jeedinaya shirka ay isugu yimaadeen madaxda dawlad goboleedyada ee ka furmay maanta magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu baaq ugu diray dawladda federaalka Soomaaliya isagoo cadeeyay nooca doorasho ee xilligan dalka ka dhici karta madaxweynayaasha shanta maamul goboleed iyo xubnaha ka tirsan maamulada ayaa isugu tagay maanta Dhuusamareeb halkaas oo uga furmay shirka wada tashiga madaxweyne Dani oo ka mid ah shakhsiyaadka miisaanka leh ee la sugayay hadal jeedintooda ayaa ka hadlay arrimo badan oo qusaya nooca doorasho oo dalku uu gali karo iyo nidaamka federaalka sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo nooca doorasho ee dalka xilligan ka dhici karta waxa uu sheegay in doorasho waqtigeeda ku dhacdo loo baahan yahay isla mar ahaantaana ummada Soomaaliyeed ay wada sugayaan in doorashada ay waqtigeeda ku dhacdo balse waxa uu xusay in xilligan aysan doorasho qof iyo cod dalka ka dhici karin waxa uu tilmaamay in doorasho qof iyo cod aysan ahayn wax qurux badan Dani ayaa hoosta ka xariiqay in xilligan loo baahan yahay isku tashi horseedi kara in horumar la sameeyo xilli uu taagan yahay jahwareer siyaasadeed sida uu sheegay madaxweynaha Puntland oo hore looga bartay in uu si weyn ugu dheeraado eedeynta iyo dhaliilaha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku fogaanin midaasi oo qayb ka ah ifafaalada uu sheegay inay soo afmeereyso khilaafkooda waxa kale uu dan u soo jeediyay madaxda dawladda federaalka gaar ahaan Farmaajo inuusan u arkin shirka Dhuusamareeb mid wax duminaya balse ay gudanayaan shaqo u taalay maamulada dalka ka jira isla wararkaasna madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Madobe ayaa waxa uu si la yaab leh u weeraray fila Soomaaliya Axmed Madobe ayaa sheegay inay ka go'an tahay badbaadinta dalka iyo sidii loo qaban lahaa doorasho ku dhacdo waqtigii loogu talagalay madaxweynuhu waxa uu siyaasiyiinta Soomaaliyeed ugu baaqay inay noqdaan kuwa xal doona waxa uuna tilmaamay in maamulada isku mid aysan wax walba awood u lahayn balse ay ka qaban doonaan hawsha dhanka ay kaga aadan tahay hoggaamiyaha Jubaland sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo haddii ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo
waxa uu filay Soomaaliya ku dhaliilay in markaasi doonayso inay kala qaybiso maamul goboleedyada dalka ka jira balse waxa uu sheegay in shirkan uu filay Soomaaliya u noqonayo mid ay wax ku fahamto maadaama ay madaxdi ay kala geeyneysa sida uu hadalka u dhigay ay isugu yimaadeen shir wada tashi ah kaasi oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudugga. Markaana xuq ku saabsan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Qeyre oo tagay magaalada Dhuusamareeb iyagoo ku beeraya shirka madaxda maamul goboleedyada ee halkaasi ka soconaya, warar ayaa waxay sheegayaan in madaxda dowladda dhexe ay maalmaha soo aadan ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug oo ay hadda joogan madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan halkaas lagu yeelan doonaa wada hadal xagga siyaasadda ah. Ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa barito ku wajahan magaalada Dhuusamareeb hordhacna u noqonaya wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo gaaraya maalmaha soo socda halkaasi sida ay sheegayaan macluumaad la helayo oo lagu kalsoonaan karo. Madaxtooyada Soomaaliya weli kama aysan hadlin warkan, balse warkan ayaan ka helnay xubno ka shaqeeya labada xafiis ee madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Puntland iyo Jubaland ayaa maalmihii la soo dhaafay waxay cabasho ka muujinayeen xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wixii warar ay ku soo kordhay shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaad kala socon kartaan channelkeena xulashada wararka idinka oo noqon doona kuwa ugu horeeya ee hela xogaha iyo waliba sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ee shirka ka furmay maanta magaalada Dhuusamareeb. Fadlan ahilmaamin in uu channelka subscribe ku saarnaado. Waa hagaag. Soomaaliland ayaa waxa ay shaacisay in ra'iisul wasaare Qeyre uu go'aamiyay in madaxweynaha Soomaaliya iyo caasimada dalka la siiyo dadka reer Galmudug iyo xog cusub oo arintaas ku saabsan. Siyaasiga Cabdul Qadir Jirde ahna gudoomiyaha kumelgaarka ee xisbiga Wadani ayaa kashifay qorshe aan shaaca laga qaadin oo dawladda federaalka Soomaaliya la tagtay shirkii dhawaan Jabuuti kula yeelatay Soomaaliland, kaasi oo miiska wada hadalka uu keenay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. Cabdul Qadir Jirde ayaa sheegay in Xasan Cali Qeyre uu miiska wada hadalka ku soo dhigay in Soomaaliland la siinayo xilka madaxweynaha iyo in caasimada Soomaaliya ay noqoto magaalada Hargeysa ee hadda xarunta u ah maamulka Soomaaliland. Jirde ayaa sidoo kale sheegay in midnimo dhexmarta Soomaaliya iyo Soomaaliland aanay xallin karin xilligan dhibaatada qolo kasta gaarkooda u haysata. Ugu dambeyn, Cabdiqaadir Jirde ayaa sheegay in aanay midnimo lala galo Soomaaliya ay dhinacna faa'iido u lahayn sida uu hadalka u dhigay, balse ay wanaagsan tahay in wax wada qabsi walaalnimo ay muhiim tahay. Soomaaliland ayaa tan iyo markii ay ku dhawaaqday 1990-kii inay ka madax banaan tahay Soomaaliya inteeda kale waxay juhdi badan gelisay sidii ay u heli lahayd aqoonsi dal madax banaan oo dunidu aqoonsan tahay, taasi oo ay weli raadinayso oo aysan weli ku guuleysan. Dawladda federaalka Soomaaliyana waxa ay fariin adag u dirtay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya kadib tallaabadii aqalka cad uu ku taageeray xiriirka Soomaaliland iyo Taiwan. Dawladda Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay go'aankii Mareykanku ku taageeray xiriirkii dhawaan dhexmaray Soomaaliland iyo Taiwan. Warka soo baxay aqalka cad gaar ahaan waaxda arrimaha amniga qaranka ayaa lagu amaanay xiriirkii diblomaasiyadeed ee Taiwan ay la bilowday Bariga Afrika gaar ahaan maamulka Soomaaliland. Mareykanka ayaa la aaminsan yahay inuu tallaabadan u qaaday sababo la xiriira xiriirka xun ee kala dhexeeya Shiinaha Taiwan oo ah maamul dimuqraadi ah ayaa xiriir la leh ilaa iyo 15 dal oo keliya, inkastoo 7 ka mid ah ay aqoonsiga kala laabteen jasiiradan sidoo kale ma aqoonsana hay'adda qaramada midoobe. Si kastaba ha ahaatee, warkan ka soo baxay Mareykanka ayaa waxa si weyn uga carooday dawladda Soomaaliya. War ay ka heshay warbaahinta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in xukuumadda Muqdisho aysan marnaba aqoonsanayn wixii dhexmaray Soomaaliland iyo Taiwan, isla markaana Mareykanku uu xaq u lahayn inuu si xushmad darro ah uga hadlo arrintan. Wararka ayaa intaas ku daraya in dawladda Soomaaliya ay warqad cabasho u dirtay safiirka Soomaaliya u jooga Muqdisho maadaama Soomaaliland ay weli qayb ka tahay Soomaaliya. Ilaa haatan safaaradda Mareykanka ayaan ka jawaabin warqadda uga timid wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa dawladda Shiinaha ku wargeliyay inay kaliya aqoonsan yihiin dalweynaha Shiinaha oo ay qayb ka tahay Taiwan, laakiin Washington ayaa dhanka kale taageertay cilaaqaadka labada dhinac dhexmaray. Xaliimo yari ayaa warbixin aan horey loo sii ogeyn waxa ay siisay beesha caalamka, taas oo ku saabsan xaaladaha dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliime yiri
ayaa kaga qayb gashay aalada ismaqal arag ee Zoom ka loo yaqaan shirweyne caalami ah oo looga hadlay saameynta cudurka safmarka ay COVID-19 uu ku yeeshay taageerada caalamiga ah ee la siiyo arrimaha doorashooyinka. Gudoomiye Xaliima Yare oo hadalka jeedisay shirkan ayaa ka warbixisay saameynta COVID-19 uu ku yeeshay hanaanka diyaar garowga doorashooyinka Soomaaliya 2022 iyo sidoo kale taageerada farsamo iyo dhaqaale ee gudiga madaxa banaan ay ka helaan hay'adaha caalamiga ah. Gudoomiye Xaliima Yare ayaa beesha caalamka u sheegtay in Soomaaliya aysan xilligan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, iyadoo sheegtay in loo baahan yahay muddo kororsi. Ugu dambeyntiina Soomaaliland ayaa waxay war ka soo saartay safarka danjiraha Shiinaha ee Soomaaliya uu ku tagayo magaalada Hargeysa. Xukuumadda Soomaaliland ayaa maanta ka hadashay safar la filayo in danjiraha dalka Shiinaha ee Soomaaliya uu ku tago caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Safarka danjiraha ee Soomaaliland ayaa daba socday xiriirka iyo heshiiska cusub ee kala saxiixdeen Soomaaliland iyo Taiwan, kaasi oo dawladda Shiinuhu ay si weyn uga carootay. Shiinaha ayaa si adag uga hor yimid xiriirka labadaasi dhinac, isagoona ku tilmaamay wax aan la aqbali karin, isla markaana xadgudub ku ah jamhuuriyadda dalka Shiinaha. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Yasiin Faratoon oo arrinkaasi ka hadlayay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan safarkaasi, isagoona xusay in wax saameyn ah uusan ku yeelan doonin xiriirka cusub ee ay la yeesheen Taiwan. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in markii u horreysay aysan ahayn in safiirkan uu safar ku tago Hargeysa, balse uu marar hore booqasho ku tagay magaaladaasi. Faratoon ayaa ka dhawaajiyay in danjiruhu uusan ilaa hadda la soo sameyn xiriir toosa oo ku aadan safarkiisa, sida uu markii hore safaradiisi ula soo socodsiin jiray oo kale, middaasi oo la filayo inay ka dhalato xiisad uu ku tagayo magaalada Hargeysa. Danjirahan ayaa kulamo la yeelan doona madaxda ugu sarreysa Soomaaliland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi oo uu kala hadli doona mowqifkooda ku aadan xiriirka Taiwan. Xiriirka iyo heshiiska cusub ee Soomaaliland iyo Taiwan ayaa waxaa si weyn uga hor yimid Soomaaliya iyo Shiinaha oo u arka xadgudub karana, maadaama aysan labada maamul haysan aqoonsi buuxa oo caalami ah. Guud ahaan daawadayaal wararkii aad kala socoteen caawa channelka xulashada wararka, intaas ay ku dhan yihiin wararkan. Wararkooda xiga intaan ku kulmi doono dhammaantiin isku duubano idin leh sidaas iyo nabadgelyo.